maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray cidii ku soo xirtay. Walaal, maalinkii la soo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12-aad 13-keeda oo Khamiis ay tahay ay ahayd. Ka hor intaan la soo xirin, ninka joogay Amazon Secretary uu joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey dad buu isoo dirayo. Kadib waa iwacayo, waa ii hinjiray, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yiri anigu qolada Muqdisho Farmaaji waxay dhahaan baan yeeli doonaa ogow. Waxaan ku yiri dadna waynala joogeyno markhaati ammaanta. Waxaan ku yiri sidaan oo kale maanday kuma joogo wadanka, iman xiri kartid, murashax baan lahay sidii sharciga meeshu ku joogo. Kadib maalinkii lshir qoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, isagaa i wacay. Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu i yiri. Waan irid baabuurkayga ugu dambeeyey, iridii markay baabuurtii wada galeen kaygii ganjeelka lagu xiray si uuna u gelin ganjeelkii laqaba la siiyey banaanka lagu reebay. Kadibna Itoobiyaanka igu soo qamaamay iyagan labiska Amisom xiran bay ahaayeen. Kadibna iyagaa saas ugu afduubay, jibdil bay igu sameeyeen, hanti bay iga dhaceen, dukuriinti bay iga dhaceen. 3 saacadood bay ahayeen. 3 saac kadib adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii, 8 saac iyo hoogaa markay tahay ayaa Saadiq Juwan baa yimid hortiisana idankii xaramacado oo weerarkayga xooggiisa loo keenay baa joogin. Waa la murmay oo Addisaba baa loo qaaday iyo Muqdisho loo qaaday bay ku murmeen korkayga. Waxaa markii dambe sara martay Muqdisho in la isoo qaado. Markaa dadka isoo xiray waa Amisom gooni ahaan Itoobiya weeyaan qolada Sectortiri la dhaho. Marka waxaa lagu soo xiray, aan kaa dhexgal horta, intaana sababta u gudbin, koonfur galbeed in la afduubo doorashadeed. Waxaa la ii soo xiray 77 cod oo koonfur galbeed ka iman doonto in sida la sabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray. Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Marka meesha meel doorasho ay ka suuroreyso ma ahan. Waa waxyar isug marka uu ku haysta weeyaan oo niman kaanuun u haya.